yeyna noqonin dad gar iyo gardarrada dagaal doonay dad gar iyo gardarrada duulaan ah saas ma afxumo nabadna way ka kaxaysa colaadna wax kaaga ma tarto qof kasta oo miidiyaha wax soo mariyo mas'uuliyad ilaa isisaarta laga rabaa oo reer isisiya mas'uuliyadda isisaaraysa ha noqoto waxaad qoraysana ka fiirso waxaad dhahaysana ka fiirso ereyadana qaar baan la qorin weerahana qaar baan la dhihin isna waxay tabcadeen colaad waxay tabceen cadaawad maxaa kaa horreeyaad raadin dhiig iyo dhaqan maxaa kaa horreeya wiilka snm ee soo duulayo bal maxaa kaa horreeya isweydiiye haddii fariintaas ku soo gaadho guddiyaan samaysanay guurt iyo dhaqan baan samaysanay jaantaa rogan iyo meeshaynu ka soo guuray gurigii xumaayee dulinkii qaniinka lahaaye aynu ka soo guuray dhallinyarada s c ahaynoo celinina bismi illahi raxmaan raxiim rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii barnaamijkan kooban waxaan ku dul istaagaynaa duulaanka s n m iyo dagaal jacaylka s c waxaan rabnaa inaan laba kelmadood baraarujin ah oo labada dhinacba talo iyo caqal celin ku saabsan oo kooban inaan halkan ka soo gudbiyo biidhnillahi alkariim marka hore dagaal waa fitan fitantana diinteena islaamkuna waa inooga digtay rasuulkeennuna salawatullahi wasalaamu calayhi aad buu ummadda ugala hadlay alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadahaa aw kama qaala sala allahu calayh wasalam wafii rasuulku lahaa fitantu way hurudaa alla ha lacnado lacdanada ilaahay dushiisa ha ahaato ciddii toosisa ciddii fitanta toosisa ee kicisa ee istaadha ee dabkaas hulaaqaya fidisa ee go'a ka qaada fitanta allah ha lacnado nabigu salawatullahi wasalaamu calayh taasi waa taasoo dagaal marka hore nin aan aqoonna waa ku degdegaa diiniyanna aanu aqoonin aaya ahaanna aanu aqoon baa ku degdega taa markaan intaa kaga soo gudubno markii ugu horreysay maaha aan barnaamijyada ka hadalno waxyaabaha nagu kalifayna inaan barnaamijyada ka hadalana waad iska garan kartaanoo waa waaqican waa dhiig muslim oo daadanaya waa waxa laga hadlo haddeer waxa ugu mudan sababtoa waa dhiig islaam oo daadanaya waa wax si gaara inoo taabanayo ina khuseeyo duulaanka s n m marka aan laba saddex kelmadood ka nidhaahno sida aynu ku kala waana qaadanay sidii aynu ku kala tebin iyo tusaale qaadanay halkii ay ka wadeen iyo halkaasi xun bay wadaan waxaa isugu keen dambaysay s n m hogaamiyayaasheeda oo u dhaqmaya sidii cid talada ku hoostay sawirka guud markaad fiirisidna sidii nin tashaday aan u dhaqmaynin sidii nin mas-uuliyad saarantahay aan u dhaqmaynin sidii nin aayad dambe iyo fayuusha dambe iyo magac dambe nin ka samray sidiisa ayay u dhaqmayeen hogaamiyaasha s n m oo maxay ugu dhaqmayeen waxay ugu dhaqmayeen dulmi in muddo a loo adkaysan waayey oo huursanaa oo laga gelgishay bay caburin cagajugleyn dil xasuuq intaba ku dareen duulaankii qaawanaa ee nooca ahaa waa halkiisii wuxuu halkiisii ku yahay mar haddii caqli culimo oo shaqeeya oo s n m ka yimaada la waayo mar haddii garaad guurti iyo odayeed oo shaqeeya s n m laga waayo oo meel mara meelmar iyo midhodhal noqda laga waayo mar haddii madaxda mindida daabka haysa caqli shaqeeyo oo lagu kala badbaado ay keeni waayeen mar haddii dhinaca xun in xadhigga laga giijiyo mooyaane dhinaca nabadaba loo dhaqaaq waayey waxa la iska filan karo waa waxa oo tabcadeen soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin waliba wuxuu tabcado buu hadhow taransadaa wixii aad beeratid baad hadhowna goosataa ninkii colaad tabcaday wuxuu sugaa waa midhaha colaad ninkii nabad tabcadayna wuxuu sugaa waa midhaha nabadgelyada s n m waxay tabcadeen colaad waxay tabceen cadaawad colaaddu markay biirto ee ay dhaafto meensibkeedii iyo booskeedii markay ka tagtay ee labadiyo waxay noqotaa cadaawad bay gaadhaan cadaawad bay tabcayaan cadaawaddaas ay tabcayaan waxaa daliil u ah ficillada ay ku kacayaan dadka reer s c mar walbaba abhinta iyo nadaaya iyo naga taga iyo dhiigayagaha xalaashanina leh ciroole iyo caydi inta ka dhexlay ereyga ku celcelinaya iyagu waxay dan moodeen kii la arko ee rayida ee shacab ah in la dilo kii mageyne ana sidoo kale la dilo kii safarah ee dariiq marayna la dilo wiilal korontada biyaha joogay bay shalay laayeen oo meel magaalada ka fog ah gobolka soolala sacaanood ka durugsan bay meeshii ugu yimaadeen ka haysteen oo afduubeen qaar ka sii horreeyey qaybta leerka saasu falay u galeen waxa ay tabcayaani waa waxa soomaali fiirinayso ee colaad laga kaxeeyey ee cadaawadda loo wado
تاسي ودولان كأسنم أي دن مودي إلا يسوح عن كبرينا إنه عقل أسر عليو أو أي بيج أيجا أهو داتنا باتشيان مدرير إسسي أهو داتنا أي باتشيان دقال تعيل كإسسي دقال تعيل كإسسي وعمل كي لن يرمي ديها انت بضن كهذا شام وحكو قرا أفر لاتن كي ساعي قدن بيي لها جرادة يو غورتي ذا يو يا أنك عن دافنو أن ودبسار كتلقنو أن دريرنو أن سكعد دول نمك ثلا ده سبحان سو شيء ده نهار إسسي غول بيجوا يعني غول دري يقول عينه إنه يقول الأمر جودة كتلقاتان إنه أضياء شو ده كتلقاتان إنه تلياء شو ده عيدهم ده كامل قاتان هديلا نقطة شانتر رجن أوقف كستاب مشو شوقي له هذا أنا قدومي نيا أنا ثلينا يا والله قط شبابي لقمة بلوالة ثلا الآن ثنا لقمة قرطم بدو ونكسن آية حن بالوغة دعاء ثلا الآن ثلا الله تشذي هذا يربط مركا مركا وهلي دتي دي بيك هجاك تا نما دي بيكو هجاك تا مر هدي ما شاء الله وضع مري حلقة يا بني إسك هجاك مكا حلقة اللي يرضى له قرادة عن عند عفنا يو سيدنا سمعنا يو دعال خورينا يا حلاه كداية مدح إيو من شيء نكلا يا لناي والأمر بان سمعي سناي قديان سمعي سناي قرد يتقام بان سمعي سناي شانتار رجون إيو ماشي نكسو قوري قوري جل حماية دولين كي قنين كلا هاي إيو نكسو قوري لأن يرد أساسية هي نوع لنا ما لنا ما هذين بين نكسو قوري أو كلا تفرارق أو تيا درة أو مجا حماء أو منصب حماء أو دولي أبي نكسو قوري ماشي هي نوع لنا waxaan la yeeshay inagu cilinina hadii la isla tashan waayo hadii la iska can dhaafo hadii masuuliyad cid loo qaybiyay la garab raqleeyo oo dhinaca laga dhaafo oo qof kastaaba masuuliyad uu san lahayn is saaro oo mansab uu san lahayn sheegto oo hawlaan u oolin oo ligliga ku dhigo natiijo xun baa looga dhacaya Soomaalidu waxay tiraahdaa hawl ninka xigo iyo hadal ninka xigo midna lama horarsado hawl ninka xigo ha horarsanina ragina ولي براها بلشاد كاكعين يا دقال كأهلة نمنكي ميال لهشي بحي ينو دول فردية ما يغا ما إنغا أسنم نقول نمسي يغا ينو تنازولة أساسي قا أمدي دي أتنازولة كداية لرغو كرا يا لكن كرا كدنك دافيا ملهو ككورتان أرقنا إنغا مدحبان لينا هاي لقمبان لينا هاي قرادان لينا هاي عدان تلا دهو ديبن إيغا نكو قبر عنا إيغا نكو قبر عنا استقالة سانو قد ديبنية نكتب بحضلين inno gudiyo samaysano oo madax ciidan samaysano oo aan ishabayno oo aan sida banaadanka kale u noolayo u noolaano iyo inaan ka daba qeyl qeylana isma qabato inno isdirno hadana isturnaano inaba qabato ninki hawl loo diray gudi lagu diray madax laga dhigay hawl loo diray hal laga warsugo ninka ka laga warsugo dhalinyarada kicinaysa ee baraha bulshada ka kicinaysa ee dagaal eelaaminaysa dagaal hadaynu ka fursan karo diyaar baynuuna xeer SSC hada dagaal ka fursanaysan لأن يرد هلي ليساي وح الله وحي إنه كفر صنع هدان هلي نديارهم لكن يينا نقنن دت قر إيه قر دهوا دقال دوني دت قر إيه قر دهوا دولا ساس ما ساكم ما دلائسه وحي كل دلائسة أذو قر هذا كؤك هذا قر هذا أخرستا هل كلمت كأه قر هذا كل ما تكون شوكس وين الحكمة لهذا هي وين الحدود لهذا قد يدي نكو علين ما يبغى رجال بنك هذا الله واحد عن دوري نوان شغني واحد عن ديدي نوان شغني دولان كوان شغني قدر هذا وان شغني والسلوك يا دوني دولن بيجاد لكن أن أكل الدمبينو سيدا أن أكل لنا هاي مدح أكل لنا عدو البنا هوش اللود يبيها لو احترام لأن يرى هذا ميديا بروباغاندا ورك عن لهم من دعاية دا كلفوجين دا على ود وحاس أبو رئيسة وحنور الله فضل هالشوشي وحنكو علينا يا هذا اللي بدنا يوري oo ah wada dhalashada dadka Soomaaliyeed dhalashada dadka Soomaaliyeed waa run inaga yareer asalna waa isdhalay waana isdhali doonaa darisna waanahay dad iyo daaq iyo deegaan oo wadaagnay weynna wadaag doona garto inay ka hoosto ma aha hadalku inuu ka hoos baxana ma aha laakiin laba mid baa la wada joogay iyagoo la isjecel yahay iyadoo la isnaab yahay reer asanam daris baynu nahay waxaynu wada joogi doonaa inagoo kala dhimanay oo isdooxanay laakiin dhulkuna kala go'i maayo dadkuna kala tagi maayo ninkii cadaawada dhigay oo ay ku cadahay yaan la qaybsanin yaan laga badbadinin baasha ninkani waa duulaan qaawan guri uusan lahayn buu ku soo duulay maanta oo laynaya dad buu xasuuqaya dunidu dhan baa aragta ha la qaybsanin kiiskiisa ka roganin qofka soo reer SSC ah
limit keenno waa magaceena mansabkeena iyo qadimadeena iyo qarinowada Soomaaliya aan ilaalino iyo ciidamadan oo ka baxa gobolada SSC xuduud beeladkooda taga warkeenu waa cad yahay horena waa wacda hadana waa wacdaan doona diyaar aan u nahay inaynu ku dhimanaan diyaar u nahay inaan dhacsanaan diyaar u nahay laakiin cadaawada iyo hadalka xanafta leh waxa la yiraahdaa afxumo nabadna way ka kaxaysaa colaadna wax kaaga ma tarto haddaad caytanto iyo haddaad hadal gudbeed tiraahdo iyo haddaad hadal deelqaafo tiraahdo ninkiisa uunbuu ku hadhaya hawshana sidii ilaahay ugu talagalay bay ku dhammaanaysaa dhulkana nin kale uunbaa u hadhaya waqti kasta ha la isjiijiito dhulkaa ninkii ilaahay ku beeray ee lahaa uunbaa u hadhaya garna ninkii lahaa uunbay u go'ay cadaaladiina ninkii lahaa uunbay u caddaan marka waxbayaan hadal gudbeeni naga tegin ninka duulaanka ah ee garlaawaha ah ee gardiidka ah ee dhexdhexaadintii diiday midhuhu ka gurtay inuu dhowraynaaye aan kala dambeynteena ilaalino meeqaabka waxaynu ku soo gaadhnay dhallinyaroy yuu inaga hoosina ismaqal baan ku soo gaadhnay kala waxaan ku soo gaadhnay kala amar qaadasho hal siidi oo la inoo tumay baynu ku tashanay garaad jaamac garaad ismaaciil hal Allah ka noqdee siidigii uu subax inoo tubay ee uu yidhi halkaa la isugu yimaado oo garaadadeenna u wacay ay isugu yimaadeen ay adeeceen bay taladani ka soo uskantay taana waxaa ka soo horreeyey oo garaad jaamacna soo kiciyey gabdhihii lugahooda u waayay dhagaxa tuuray iyo wiilasha dhallaanka ahaaba soo kiciyey libinta koowaad dhallinyarada saale ta labaadna garaadka iyo ciddii la shaqaynaysay baala ta saddexaadna dhammaan dhaqankeenna iyo guurtidoona garaadadeenna sidii aynu u kala dambaynay aynu u kala dambayno waxaan arkayaa ifafaalo la wadwado wax la wadwadaan arkayaa fadlan wax kasta waxaa ka qaadisan midnimadeenna midnimadeennu hadday jirto waxaa joogaysa sharafteenna iyo qiyamkeenna iyo waxaynu doonayn laakiin wax kasta oo reer SSC kala faquuqaya fakarkooda ku kala tegayo ha laga fogaado dadaal bay ku joogi kartaa midnimadaas tacab bay ku joogi kartaa ilaalin bay ku joogi kartaa waxaad qoraysid iyo qowlkaagaba adoo ka fiirsaday ku joogi kartaa qof kasta oo miidiyaha wax soo mariyo mas-uuliyad inaad isisaartaa lagaa rabaa oo reer SSC mas-uuliyaddaad isisaaraysaa ha noqoto waxaad qoraysana ka fiirso waxaad dhahaysana ka fiirso ereyadana qaar baan la qorin weedhahana qaar baan la dhihin haddaad afkaa qoyan u hadasho haddaad qalinkaa qoyan u qorto fitanwalaad noqonaysaa gurigiisana aan u roonayn guri reer kalena aan u roonayn dadka miidiyaha baan rabaa inay fariintaydana si gaara u taabato fadlan tala kasta ciddii loo dhiibay ha looga dambeeyo probagandadana ha laga daayo aan isu sugno gobi waa tii gobinimo haddaad maqashay waa kala dambeyn iyo ismaqab iyo is-adeecid weyn waana aasaaska diinteena islaamku ina farayso inaan ulul amriga ka dambeyno ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeeco way ka soo uskamaysaa ilaahay la adeeco rasuulkiisa in la adeeco marka waxaan odhan lahaa dadka reer SSC ee durbaanka tumaya ka badbadinaya war ninkii colaad yaqaanaa kuma degdegay ee ka daaya halka ay marayso haddaan kaga baaqsan karo aan kaga baaqsan oo ay nimankana inaga tegayaan dhagax ayaynan ka daba tuurin iska daaya xabad hadday inaga tegayaan dhagax ayaynan ka daba tuurin nimankaa isna maayna dul degan dhagax ayaynan ka daba tuurin saahayna ku dhaafeen guryaheenna ha ku dhaafeen gurigoodii ha aadeen in badan baynu ku celcelinay inay inaga tagaan haddana waan leenahay waanana odhan doonaa wax kasta waan siisanaynaa naf iyo maal waan siisanaynaa waynuna siisanay laakiin innaga midnimadeenna ka qaalisan iyaga deganaanshood waxaan sidaas u leeyahay dagaaldoonka dhallinyarada reer SSC joojiya garyaga darawa dagaal ma doonayne haddii lana kalifo baan xaraga dagaalamaynaa waa halkii garaa cabdisaaq garaad soo fee haddii lana kalifi waayo gacmahaan laabanaynaa danaheennana waan ku kala mashquulaynaa daris ceeb la'na dadkaa waa ahaanaynaa iskuba ceeboonayo isdilayo kala dhimanaye inta hadhay aan kala badbaadsan waxaan ku soo gunaanadayaa dhallinyarada gobollada ka soo jeeda barco iyo berbere iyo hargeysa iyo gabile iyo meelaha ka soo jeeda lasoo daabulay hal mar bal fikir ninka gaashaanqaadka ah ee layidhi laa sacaanood baad qaranka difaacaysaayo hal mar maskaxdaada tuuji haddii fariintaydaas ku soo gaadho guriga aad ka tegaysaa waa gurigaagii guriga aad ku socotaana waa guri reer SSC ama haddaan si kale u dhigo qoyxa waa guri dhulbaxanta gurigiinnii markaad ka duushay ee guri kale ku duushay ee qori dabl intaad qaadatay iyo qorigaaga buuxsatay halkaa tagtay bal isweydii waxaad raadisay ee kaa horreeya bal nin islaameed baad gurigiisa ku soo duushay bal waxa kaa horreeya aad raadinaysa isweydii maxaa kaa horreeya aad raadin
ليك يا نقن محاك آخر رأي ويل كأسنة يسود ولا يوم والمحاك آخر رأي سويدي هدي فرنتاسك سوكر إيه جن إنتاسان وحلا